intii lagu guda jiray kontumeeyadii iyo lixdameeyadii oo ahayd xilliyadii ay sida baahsan ay u jireen midabta koorka lagu hayay dadka madowga ah. Laba nin oo madow ah ayaa isku dayay inay noqdaan hantiilayaal, iyagoo waagaas bilaabay inay door muhiima ka qaataan saameyn xoog lehna ku yeeshaan dhaqaalaha Mareykanka. Iyagoo taa ka duulaya ayay labada nin go'aansadeen inay dhabahaas u jeexaan dadka madow ee reer Mareykan oo u arkaya in dariiqaasi uu yahay ka ugu fiican ee lagu hagaajin karo xaaladaha midabta koorka ee dadka madow ay kala kulmayaan gudaha dalka Mareykanka. Bernard Garrett iyo Joe Morris waxay ahaayeen laba ganacsade oo reer Mareykan ah oo ka soo jeeday dadka madow, isla markaana u dhashay magaalada San Francisco ee cariga Mareykanka, kuwaasoo markii hore loo diiday lagana hor istaagay inay ka ganacsadaan bangiyada iyo weliba inay dilaaliin ka noqdaan kala iibsiga dhulka, maadaama ay ahaayeen dad madow ah balse way u dhabar adeegeen oo taa beddelkeeda waxay sii laba jibaareen xirfadooda, sida laga soo xigtay maqaalka Boni. Laga soo bilaabo dalka Mareykanka sanadkii 1965, Garrett iyo Morris labadaba waxay ahaayeen niman taajiriin ah. Sanadkii 1962 ayay ahayd markii ay wada go'aansadeen inay ganacsi wadaagaan, waxayna waagaas damacsanaayeen inay iibsadaan bangiga White Texas, sidoo kale bangiga Mainland iyo shirkadda Trust ee ka dhex furnayd magaalada Texas, waxayna u bandhigeen inay iibsadaan mulkiyadda dhismaha ee shirkadda. Waxay kaloo dayn ka heleen bangi kale oo lagu magacaabo Donald Silvertron, waxayna soo diyaariyeen waraaqihii ay ku iibsan lahaayeen dhismaha, laakiin way u suuroobi weyday inay si toos ah ula wareegaan mulkiyadda bangiga amase saami ka helaan guddida maamulka, oo xitaa waxaa loo diiday inay gudaha u galaan dhismaha xarunta bangiga maadaama ay ahaayeen dad madow ah. Garrett iyo Morris waxay awoodeen inay si hoose ula xaajoodaan raggii mas-uulka ka ahaa bangiga, waxayna in muddo ah ka qaadanayeen faa'iidadii sanadlaha ahaa ee uga soo xaroon jirtay bangiga ilaa ugu dambeyn la qabtay. Madaxii bangiga ayaana ku andacooday in lacagihii Garrett iyo Morris la siin jiray ay ahaayeen mid aan waafaqsanayn shuruucda, waana la xidhay, waxaana lagu eedeeyey eedeymo musmaasuq inay ka wadeen magaalada El Paso ee Texas, waxaana dacweysay shirkaddii caymiska ee la oran jiray Deposit Federal. Garrett ayaa tan iyo intaa uu ganacsiga ku jiray iibsaday ugu yaraan 177 dhisme oo ay ku jiraan daarihii ugu dhaadheeraa ee ka taagnaa magaalada Los Angeles sanadii 1961, sidoo kale dhismaha bangiyo isagoo taa uga gol lahaa si uu fursad shaqo ugu abuuro dadka madow ee Mareykanka. Garrett ayaa ku dhashay magaalada yar ee Willis ee gobolka Texas sanadii 1922, wuxuuna muujiyey karti aad u badan isagoo xilli hore bilaabay ganacsiga. Waxa uuna yaraantiisi ka soo shaqeeyey shaqooyin hoose isagoo dugsigana kaga baxay fasalka 12-aad ayuu u jeestay dhankaas iyo ganacsiga. Garrett wuxuu ogaa si kastaba ahaatay inuu mar uun ka baxayo dulmiga iyo weliba midabta koorkii waagaa lagu hayay dadkii madoobaa ee ku noolaa gobolka Texas haddii uu rabo inuu taa beddelo ay tahay inuu noqdo ganacsade weyn oo hanti leh. Si uu taa u gaarana, Bernard Garrett wuxuu u guuray California isagoo iyo qoyskiisa sanadii 1945, iyagoo raadinaya fursad nololeed oo ka fiican tii ka jirtay gobolka Texas. Wuxuuna shaqadii u horreysay ee uu halkaa ka qabto ahayd nadaafad, wuxuuna muddo kadib ugu dambeyntii lacag uu halkaa ka urushay uu ku iibsaday dhisme ku yaalay Los Angeles, waxaana intaas kadib si lama filaan ah hantidiisii kor u kiciyey kadib markii uu halkaa kula kulmay oo ay isbarteen nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Mr. Barker. Barker wuxuu lahaa dhisme guri oo uu qorsheeyey inuu iibiyo oo ku yaalay xaafad ka agdhoweyd goobta uu Garrett rabay inuu guri ka iibsado, wuuna ka gatay ugu dambeyntii ninkaas guriga, wuxuuna ka bixiyey qiimo ka hooseeya qiimihii lagu rabay maadaama uu dhismuhu qadiimi ahaa, wuxuuna dayn yar oo uu ka helay Mr. Barker iyo bangiga uu ku hagaajiyey dhismaha isagoo weliba mashruuc heshiis ah lagula galay Garrett inuu kireeyo dhismaha oo uu dib u bixiyo deynta. Garrett ayaa ahaa nin ku wanaagsan xagga ballanta, wuxuuna ku guuleystay inuu si buuxda uga soo baxo mashruucaas kadib markii uu faa'iido ballaaran ka sameeyey dhismahaas, uuna ka kireeyey dadkii madowga ahaa ee raadinayay guryo ka wanaagsan kuwii ay deganaayeen. Barker iyo Garrett intaa wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay samaystaan iskaashi maalgashi oo dhanka guryaha ah, halkaasoo Barker uu mas-uul ka ahaa heshiisyada, sidoo kalena Garrett uu si dahsoon u maamulayay shirkadda. Sanadii 1954, Garrett waxa uu hanti uu tabcaday qiimaheeda lagu qiyaasay in ka badan $2 million oo u dhiganta ku dhawaad $25 million oo waqtigan ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dadka madowga ah ee ugu qanisan Mareykanka. Wuxuu kaloo rabay inuu sameeyo heshiisyo waaweyn balse markii uu saaxiibkiis Barker uu dhintay, Garrett wuxuu noqday mid ku dhiirada ganacsigiisa, wuxuuna kadib la xiriiray oo isbarteen in lagu magacaabo Joe Morris oo ganacsade madow ah oo lahaa laba goobood lagu caweeyo. Waxa uuna soo jeediyey inay iibsadaan dhismaha bangiga halkaasoo inta badan bangiyada Los Angeles ay xaruntooda ahayd.
qorshahaasina wuxuu u baahday sida uu Gareth markii dambaba tilmaamay shaqaalaysiinta niman cadaan ah si ay u fuliyaan heshiisyadiisa halka isaga iyo Morris ay noqdaan kuwa daaha gadaashiisa ka haga ganacsigan. Raggaas cadaanka ah ayaa u shaqayn jiray hab maamule iyagoo kormeeraya howlaha hawl maalmeedkeeda halka Gareth iyo Morris ay mulkiilayaasha dhabta ah ay ahaayeen islamarkaana ay iska dhigayeen darawalo iyo waliba waardiyaal si ay ula socdaan ganacsigooda inta ay socoto shaqadu. Gareth waxa uu Matt Steiner u shaqaalaysiiyey sidii maamule dhismaha wayna shaqaysay farsamadiisu. Gareth waxa uu rabay inuu fursado u abuuraa dadka madow ee Mareykanka kuwaas oo bangiyada cadaan ku diidi jireen amaahda, taasoo markii dambe Gareth uu hirgeliyey bangiyo waaweyn oo dadka madow caawiya. Waxayna awoodeen inay iibsadaan guryo ay ku qaataan deyn yar si ay u iibsadaan qalab ama baabuur. Guryo badan oo madow ah iyo dugsiyo ayaa la caawiyey. Markii Steiner uu sameeyey khaladaad isdaba joogjoog ah, taasoo Gareth iyo Morris ay galeen baaritaano dowladeed oo uu hogaaminayay senator Arkansas oo ka howlgali jiray qaybta ka hortagta musuqmaasuqa iyo mucaaradka codka ah ee sharciga xuquuqda madaniga ah. Sanadii 1965, Gareth iyo Morris waxaa lagu xukumay 3 sano kadib markii ay si khaldan u dalbadeen $189,000 oo lacagaha bangiga. Gareth waxa uu bilaabay ganacsiyo kale laakiin midna miisaan lama ahayn kuwii hore uu yaqaanay. Waxa uuna dhintay 1999-kii. Noloshiisana waxaa lagu soo bandhigay filimkii soo baxay 2002 ee Bunker.